ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska danab ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda jubbaland oo iskaashanaya ayaa waxay si wada jir ah howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo al-shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan jubbaland qoraal ka soo baxay saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay intii uu howlgalka socday in ciidamadu ay cagta mariyeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen al-shabaab oo ku taala waraha buur qaylo halkaasina ay sheegeen in al-shabaab ay uga dileen 4 ruux halka 6 ruux kalena ay ku dhaawaceen sida lagu xaqiijiyay qoraalka soo baxay saraakiisha howlgalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii qayladhaan ay ka timid dadka shacabka ee xoolo dhaqatada in dhibaatooyin ay ku hayaan al-shabaab ugu dambeyn qoraalkani ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo garabsanaya ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda jubbaland ay ka go'an tahay in ay ka dulqaadaan shacabka dhibaatooyinka ay ku hayaan al-shabaab iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanayo al-shabaab mariin cali nuur maariza cba tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran.